هداتين حافظا اسحل قانتي ايد ذا شيء يضوح قبستي وعلى اذن سينا يا شهادة الشرف ايال اذن سينا يا كدلال النظافة تدي هو تنتيني تاريخ ذا مقال ذا انده تاوان بالحدودة اسحل قانتت كيقو اذي داوكو تحيي تدال النظافة تدي هو تنتيني تاريخ ذا مقال ذا انده تاوان بالحدودة اسحل قانتت كيقو اذي داوكو تحيي تراب سي الدولة بالشي توركوس تيتاي دينتين وي داد يهودي دا قشن كوردن تاريخ يدا كوبير جيدا حنا تملوا وينجي هادي سنت كات تجي عن مالين بحافة تجي والدولة ده سلو مهنقي أول الله دولة ده سوى ما تنتينو شغوان أحسن بقى بتن هادي الله idinku maanta waxa taariikhda ku galeysaan inay dawladda hoose idin ku timisa ay idinka idin ku tiraahdo waa maadsantiin aad iyo aad baa u maadsantiin ma haddana waxaan idin soo gaarsiinayaa anigoo matalaya oo ku hadlaya magaca dawladda hoose xubnaha golaha deegaanka ee shaqaalaweynaha dawladda hoose waxa kaloo farxad idin ah labaatankiina guri waxa farxad idin ah inaad tusaale u noqonaysaan magaalada Hargeysa oo dhan riya aynu sidday oo aynu doonaynay oo dawladda hoose aanay weli bilaabin ayaa idinka oo isku tashanaya oon annaga waxba na weydiisan suuragelisay labaatanka guriya iska soo horjeeda inay marmar dhigtaan oo ay dhagaxa iska qaadaan oo maanta meesha ay tahay meel qurux badan oon siiga lahayn oon bus lahayn faan iyo gobonimo iyo wadaniyad iyo wax fara badan oo laydinku ammaano halkan idin yaalla waxaanan ogahay in maanta Hargeysa fariin aad u dirteen sekad kastoo idin la midana inaad fariin u dirteen oo aad ku tidhaahdeen war quruxda innagoon dowladna sugin dowladda hoosena sugin ayaynu quruxda samayn doonaa halkan barnaamijkii jaar wanaag ee aanu doonayna inaanu samayno in rumnay in sekadii iska soo horjeedaaba ay dhirteeda beerato marmarna ay dhigato dhagaxa iyo wixii foolxumo keenayna ay iska qaado marka halkaas ay noqoto meel nadiif ah oo dadka jaarka ay ku kulmaan caruurtu ugu ciyaaraan oo haddii ilaahay idinkeeda la yahay habeen iyo maalinba meel ka duwan magaalada inay noqoto ayaa samaysan maanta maanta xadhigeenu ka jaraynaa laakiin waxaan doonayaa in casharkini gaadho magaalada kale Hargeysa waddada inta hadhay haddaa idinku intan ku qaybteen oo tiraahdeen intan annagaa samaynayna inkastoo ay ku qurux badan tahay inkastoo ay ku qurux badan tahay in ay idinkuna wax ku lahaataan saa u faantaan haddaa si xitaa taa ka gaabisaan oo tiraahdeen annagu intaydi waanu qabanay intaa hadhay annagaa samaynayna haddaa nala qabataan alxamdulillaah haddii kalena dawladda hoosaa ku daraysa insha allahu tacaala insha allahu tacaala guddigii horumarinta degmada dadaal badan bay sameeyeen heshiis baa la galay dawladda hoose waxay tidhi degmada isxilqaanta ee urursata qaadaan ee degmadooda dhisanaysa markay keenaan intaasoo lacaga intaa in la eego kala loogu darayaa waxaana loo dhisayaa degmo qurux badan degmada koodbuur waxa ilaahay mahadiya in xafiiskii quruxda badnaa ay iska kaashanayeen dawladda hoose iyo degmada koodbuur inuu dhammaaday oo maalin dhow arki doontaan iyadoo xadhiga laga jarayo waxaan rajaynayaa maxamuud haybe guddigeeda horumarintu dadaal badan bay sameeyeen qaadaan badan bay soo ururiyeen maalin dhow waxaa arki doontaan xafiiskiina maxamuud haybe oo la dumiyey oo dib loo dhisayo oo markay cashuurta bixinaysaan aad tidhaahdaan meeshani waa meel u qalanta magaca degmadeeda inay xambaarto oo degmadeeda magaceeda loogu yeedho insha allahu tacaala taasina waa taa waa la tartamayaa degmooyinku waxay ku tartamayaan dhaqaale waxay ku tartamayaan cashuur bixin waxay ku tartamayaan horumar waxaa laydinka rabaa cashuurta yare idinku waajibtay inaad iska bixisaan oo hagar la'aan u bixisaan
ay xafada kalena idu ku daydaan waxa qabadku waa in tan la isu geeyo oo sakad basakad lagu talaalo oo dhibta iyo dhagaxa imaga waxa laga yaba caruurtiina marka ay halka isugu yimaadaan dhagax isku tuuraan bayna waayaan ba suuragala taasina badbaadada ayay qayb ka tahay sunnaha rasuulka kaleey salaatu wasalaam ayaa inoo sheegaya marka arrada la wanaajiyo ilaa qiyaamaha inta cadaad waxa ka soo baxaysa waxa waajib in dhulka la dhireeyo idinka waxa idiin hadhay uun inaad dhirta harara ku taagtaan geedka garwaaga iska goysaan mid talaciin oo arsana kan laftiisana iska goysaan wax kasta oo la qabto ummaddu markay wax wada qabsato waxa ka soo baxa wax wanaagsan sida odayadu ay sheegeen dhismaha waddadan waxa weeye xaafadda ayaa leh xaafadda ayaa qabsatay xaafadda ayaa isku dartay lacagta xaafadda ayaa dhistay mudana maayar anigu mar dambaan soo degay xaafaddan intii ka horraysay ayaa cismaan iyo kaltuun iyo xaafadaheenna kale ay isku tegeen oo ay lacagta iska ururiyeen oo ay dhiseen taasi waxay ku tusaysaa oo ay tusaale fiican u tahay bulshadu markay isku tagto ee aanay dowlad sugin ee aanay cid kala sugin ee intay ilaahay tala saartaan iyaguna isku tashadaan in wax fiican soo baxo maayir xaafadda aad arkayso habeen habeennada ka mid aan soo kaxaynay oon ku keennay biriishkaa yar waddadani way dhisnayd saddex goor baanu kala dhisnay waxay tusaale u tahay xaafaddaasi dhammaan magaalada Hargeysa oo dhan waayo uu sheegay cismaan inaanay dowladi ogeyn dowlad hoose ogeyn dowlad sare ogeyn labadaa biriish iyo waddadaa weyn ee goynaysa waqtigii iyadu ka hor baanu iyadana la dhisay taa dowladda hoose way nala ogeyd oo contribution baanu bixinay inta kalena way ku dartay dowladda hoose saasaa naloogu dhisay waddada xaafadda sidaa u dhex maraysa ee ka soo bilaabmaysa jameecada afkeeda marka waxa weeye labada biriishna saasay ahaayeen waxaanu imika baahi badan u qabnaa in aad xaafadda maayir dowladda barto dowladda isma yaqaanaan waayo dowladdu wax badan nooloma yiman marka inaad maanta nabarta dowladda inay dowladi wax qabato inaad nabartaanu doonayna dadweynahowna haddee dowladda haddii aynaan wax la qabanin waxba ma qabsoomayaan guryaha dhagaxyadan laga buuxiyo ee waddooyinkii lagu xidhay laftoodana dee nin walooba adiga gurigaaga halkii lagu maraa waddooyinka imika waddadani maalintii aan sidan laga dhigin waddadii inta aan sidan laga dhigin laba gaari may mari jirin way halkaana dhagax baa soo yaalay halkaana dhagax baa soo yaalay imikana waa dhul ahaan dee dib loogama guurin waxa keenay markii dhagaxii laga kurabay waddada quruxda yeelatay waxaad samaynaysaa kulbaleegaysataa mayhii cunto karyo dhammaystiran waxaan ahay arday ku dhigtaa qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka myfi internet samtel macmiil kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka xidigaha liber hala fergees oo hel 200 boqolkiiba oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.